سنن النصر أما السنة كونية إن لمره أديكو أن قوصنا إن حتى هدات شبطه إلهي وحكولي في سورة آل عمران لفتيدة قد خلت من قبلكم سنن فصيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إلهي وحولي إذن كهورتين دونيدا السنة صامرتي هوري سنة waa طريقدii dunida ay soo socotay ee u fiirsada oon cidibtii kuwii ilaahay beeniyay xaqay ku dambeysay yani ilaahay wuxuu leeyahay dagaalka dunidu maanta ma bilaabmin baa la leeyahay dadka sayintiisu taariikhda daraaseeya baa la leeyahay imisa dawlad kibirtay soo maray imisa nin ilaah sheegtay soo maray imisa ka soo maray imisa dad dhibay waa laga soo gudbay marka haddaad adigu maanta jabtay baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala hamoodin in jabku ilaa abad uu ku haysanayo oo mar baa la iga xoog batay khalaas way si dhiibaya noloshaadu iyo ilaahay wuxuu leeyahay walaa tahinu walaa tahzanu wa antum al'aaloon hamrugoonina wala la tahinu hadulloobina baa la yidhi hadulloobin hana murugoonin baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala wixii idinku dhacay ha ka murugoonin idinka koreyn doona hadaa muuminiinta idinka koreeya baa la leeyahay hadaa muumin dhabatihiin meesha waxa ku jira hadaad maalin jabto macnaheedu maaha inaad isdhiibto oo noloshaanad adigu qurusta ma kula hayn maaha saawgeed baa ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala taariikhdii hore dib u eega sunnadii dunidu ay ku soo tagtay dib u eega walidaalika ma habboona baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala inaad saan isu dhiibtaan waxa ilaahay leeyahay walaa taxsabanna aladiina kafaruu ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم قال هذا إلهي والله الله يحلي قال هذا قالت هدانو يركادي يقولون يمودن إن خير هليان دايما نقول استارنا خير هليان يمودن بإلهي إنما نملي لهم ليزدادوا إثم مهم بإلهي ما المهدان يقول كادي وحنو كادي يوم بقى لا يدم بقصيبة صدان نار تبوسكو دي وينا inay kamishaan baan ugu tala galay baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala masalada taa ku xigta inuu tilmaamayna ee ghazwatu uxud aynu ka faa'iidnay iyaduna waxa weeyaan qofka mu'minka waxaa la rabaa mabda'a inuu ku xidhnaado mabda' waa diintaad rumaysantay inaad ashkhaas ku xidhnaanin qofka bini aadamka ah waa xumaan karaa waa wanaagsanaan karaa waa dhiman karaa waa fiicnaan karaa qof uun haddaad tidhaahda baan iska daba taagnaanayaa waad lumaysaa laakiin waxaa la rabaa waxa aad daba taagnaanaysaa inuu noqdo kitaabka iyo sunnaha waxaanad ka hadhaynay inuu ahaado maxay waxyiga walidaalika baa masaladani irhaas waxay u ahayd shaydaan baa wuxuu iclaamiyey mushrikiintii iyo qurunkiibaa waxay sheegeen in nebi maxamed la dilay socday dabeetana saxaabada qaarkood baa markay maqleen nabigii dhimay bay iska fadhiisteenba dagaalkii baa iskaga baxeen markay maqleen nabigii dhimay dagaalkiiba rag baa iskaga baxo iska fadhiistay nin saxaabi oo kala soo maro wuxuu war maxaa meesha la fadhidaan waxay dhahdeen dee nabigii baa la dilay oo nabigii haddii la dilay buu yidhi wuxuu ku dhintay maa ku dhimataan idinkuna intaad halka fadhiyi lahayd nabigii haddii la dilay wuxuu isna ku dhintay maad idinkuna ku dhimataan buu leeyahy ilaahay baa qur-aan soo dejiyey leh وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على عقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين ومحمد ميو يهيبا إلهي سبحانه وتعالى رسول كهر ريسا يتكتيون موياني هدي اللي دلا أما سأقول انتبه إلهي مدبا دين توقع نقرسان أبا محمد هدي اللي دلو أما سأقول انتو إذا دين تبيا كتغيسان أو هبل هدي اللي دلو أما سين كاربا إسكاجر نعدا وسكتّكو هذا بيا الدين تكبا حيسا هذا الدين تاد وين النقطة كتابك يسمى هذا النبي عليه الصلاة والسلام من الراعسه إلهي وحده ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا نكي عرفتي سكالابتا الدبء النقطة إلهي وحمد بما يبال لي سبحانه وتعالى وحي هيدرس لصيبريي أو شعائل كأي نبي جعليين inaanay keenin hadhow markuu dhinto inay la dawaqaan waxa kaloo daris tarbawiya uxud laga qaadanaya kamida qofka gafa sida loola dhaqmo
أحد سحابتي ويقفتي قار كمدي كوي بورتك صويا حولها الدوني وقفين كوي بقايا عرري مركي الله يسدلي مقدينة اسكغفتي واقفين قفف بدن بعد عي إلهي سبحانه وتعالى نبي وحو فري مركاسي إنه دتكن أوروريو أنو فايل مدون دتكن اللي بده بسيده وادي بري وحايا لا يونو دتكون أنت أدات فايل مالين بعد حماتية مالين بعد صايا شيء وين توبضوا في الراطة قفك مؤمن كي هدو حماها برد وحاسبين جرتي ما هو إمك وحاطي هدي إمك إيمانكو قلي وتوبض كنتي ووحنا أتكبح حدي وين بيتكاغو ما يدمي كرا وين بيتكاغو ما يدمي كرا هدي توبض ودبكا تاي ولذلك درسك إلهي ماشان نقول بريك لا وحكم بدا قففك أي سميان إلهي النبي وحولي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إلهي وحولي سبحانه وتعالى أن حريص حقا لك أهاتي بعض وقود دبع سناتي دتك هداد مد أدرجوا قلبي إن جانا هان الله يدتكم وكايا على هباء الليل فاعف عنهم بالنبي قال قولي اسكعف في دتكن وإلهي دم دافو ويدي وطلد وحكسي با إلهي لي سبحانه وتعالى طلد وحكسي صحابة شبتي عين كان عضي عفي وإلهي دم دافو إذا واحد المامس مجتمع وهدوه شباب بركاد أخطاء كدعين هدي للربا إن دب لورد صو إنه باهن يهي reconciliation إلا سبعين دت كان ليسكو سو عليو إن هداي توبض نبينا كينانو حماها كان نقضان براد وحاسة ما يسمى براد عين كان نقطون إن لا لدب تاجنانين إلا أقبله إن دت كدب ليسكو سو علين كرو ولذلك بدر يا أحد لبضاد دقالك لا إلهي سبحانه وتعالى لبس صورة ضد قرآنه أيوك جوا الربيع قلنا سورة أنفال بمنك جوا الربيع منا آل عمران وحدتك المؤمنين تالو بريا مفاهيم بدن الدين تكمل القضاء والقدر وكمل مفهوم الحياة والموت وكمل هي جيردة هي نلشة أي كمل هي جوشة هي جول درضة أي كمل هي فائدة هي خساره وكمل هي إيمانك هي نفاقه وكمل هي نبتة محناتك هي حقه إذن إلهي وحوينا بريا وما النصر إلا من عند الله مركب قول إلهي بهيين إنه إلهي كتير سنانه إلهي وحينا بريا هدو إلهي إنو قرقاري إنو نشبنين لكن ذنوبتنا درادين اللي إنو قرقاري وايا وحالينا بريا دادك مسلمين تي إنو أبحان رايدو دا علن كيتاقي يعني يدو دبائن النقضان قوة خالص وإلهي درتي اللو ليمي وحالينا بريا إنان لقولي سنين توحيد كدبادية هدان صفكم بدهين سايشاو فرصدا سنة الكوات وإن دادك التوحيد لقول عليا يا إخلاص إلهي كلي درتي إنو وحانو صمين إياه مسألة الله بعدنا وحويان إن دتكو مديسي هذا طبعا فرقا نقطة تقولها لي ميسد ولذلك ما إله إلا واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا وحلا ينبر يا مبدأ لقوم دوبي كراين ويهي الكتاب والسنة أطيعوا الله ورسوله وحلا ينبر يا الدنيا شعائلكو إنه يهي وحدتك كلا كحية هذه كرسي الدون يا هنت الدون يا أنا أنت هليا كما في الله تبني آدمك بني آدمك هذه دولك واحد شوقور دان مدخل الله سيو سو تاغيا نين قرانay ku filay inta dhulka taalba hadii mid qura loo dhiibo dayixuhun guri ka qabanaya idan 6 bilyan kale maxay qaadanayaan bay isweydiinta leh idan adduunku dadka kuma filaado aakhira dadka ku filan inna naar baa lagu filay sinina janna ku filan qofka muuminka marka waa inuu aakhira raadiya saadaradeed baa ilaahay wuxuu tilmaamaya markay jabeen cilalkay u jabeen waxa lagu tilmaamay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu al-aakhirah waxa lagu guuleysanaya waa in aakhira la raadiyo waxa kaloo inuu qisaska ka faa'iideysanayna in la tilmaamayo xoogaago yar iyo tiradaadoo yar inaanay haziimadu ahayn inay tahay markii alla garabkaaga ka baxo marka aad jabaysa walaqad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla ba ilaahay badar ba weydiin guuleeyay idinkoo dulaysanoo yaroo 300 aan waxba haysanin ما هل فرس مثلا فرس بي وتساح بقولون إنه وياي هل كقوة كلا كونين وفردول يو وحول بوطاي هاي فاتقوا الله لعلكم تشكرون بإلهي رسول هل كواحد كسر دافي لبغ غزو هي مقتطفات وحيا به لقى فائدة إيه وحكى لان تلمام إياه وكحكسيني لبغ قور النبي محمد الخيامي
نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه قبائل باو يمي waxay yidhaahdeen diintaanu rabnaa inaanu si fiican u baranno waa kaase waxoogaa nugu dar raggaaga ah 10 saxaabiyo rag waaweyn ay ku jiraan buu ku daray 10kii saxaabi inta meel cidlaa lala tegay ayaa dhegta dhiigga loo daray ala bireey qabiilooyin unbaa isugu yeedhay oo waxaa la yidhi intan baynu ka haynaa raggii laynaga dilay hebel iyo hebel aan uga aarruun baa la yidhi 10kii ay nebiga ka soo kaxeeyeen 10kiiba way dileen 7 macrakada ay markii hore ku dileen isdhiiba bay 3 idhaaheen way idin deyninaayoo markay isdhiibeen bay xadhigga u adkeeyeen mid baa diiday oo kii labadii soo hadhay na quraysh bay ka iibiyeen oo yidhaahdeen waa tii berigii beder wax laydinkaga laayee yaa aabihii u aarayo aanu nin saxaabiya ka iibinaa bay yidhaaheen laba quraysh ka mid ah ayay ka iibiyeen oo yidhahdeen annagana waxoogaa na siiya kuwana aabayaashiin uga aara dhacdadaasi markay dhacday labadii quraysh laga iibiyey mid ka midoo xidhan ayaa markii la dilayay wuxuu yidhi muus ha lay siiyo muusku waa baalkan lagu xirxirto shaving material ah waxa lagu shave garaysto waa la siiyey muuskii yaraa isagoo hayaa kuwii dilayay ilmo yaro ay dhaleen baa u yimi oo dhabta ka soo fuulay gabadhii ilmaha yar dhashay baa gergariirtay markaasi oo naxday dee ninkii ay dilayeen ee dilka ugu xidhnaayo oo midi yarna haysta ayaa ilmaheediina uu dhabta ka fuulay dabeetana wuxuu arkaysa wuxuu ku yidhi waxba ha cabsoonin ma kuntu liafcala hada ma inaan dilaabaad ka baqatay buu yidhi ha ka cabsoonin inaan kan dilo waxay yidhahdaan culimmadu qisadan waxaa laga faa'iidayaa الوفاء بالعهود حتى ككو خياميين أنا الخيامين كو خيامية صاحب إيبيي إن أنا المعرورة يدلين لودلين المعرورة ويدلين يبوا كو يدل يهدوا محير يركضون ولانا يعني ناظرين إسلام كما يقالنا ولذلك بس حبيبي كان يسوق الدلو حرن ولا الربعين للدلو والمهود يرى يكسو عرّي ونفتي سكون عيسوق مدها يستا markay islaantii garirtay wuxuu ku yidhi ma kuntu li afcala hada ha u malaynin inaan waxaa samayn kara anugu ma samaynayo qisada labaadaan tilmaamaya waxay tahay iyadoo nebiga taasi ku dhacday ayaa haddana qolo kale u timo waxay idhaahdeen kuwii daliya qaara niman la yidhaahda bay ahaayeen iyo bani lixyaan nimankii la odhan jiray reer hudayla qolo kale u yimi nebiga oo racliya dakwaan la yidhaahdo waxay yidhaahdeen annagana bal cidhana lagu daro diintu kama foga agagaarkayagoo waa la aqbalayaaye 70 buu nebigu iyagana ku daray masaladani maxay tilmaamaysaa waa la laynayaa dadka inaan dacwo loo joojin inaan diin in la faafiyo waana la laynayaa inaan looga baqin waayo 10ka hore uu diray nebigu in la diluu ogaa haddana markii la yidhi dacwaan wali u baahanay 70 buu diraya taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa in diinta la faafiyo in loo aqbalo khatar kasta inuu qofku aqbalo inuu ilaahay dartii u dhinto maadaama uu faafinayo maxay ilaahay kalimaadkiisa subxaanahu wa tacaala maadaama uu dad diin ugu yeedhayo walidaalika buu nebigu ma odhan war horaa 10 layga dilay ciddanba bixin maayo wuxuu tafaafiyaan balliquu canii walow aaya buu taagnaa war aayadda ha noqotay dadka ha layga gaadhsiiyo markaasuu nebigu yidhi 70 kale siiyey kuwa kana qoladanina 70kii bay kaxaysteen meel dhexe markay marayeen bay qabaa'il u heshiiyeen dabeetana nimankan aan laynay baa la yidhi ninkii waraaqda siday nebigu uu soo dhiibay qolada madaxda loogu dhiibay isagoo meesha fadhiya midintu xagga dambe iska soo taagay waran galiyay waa la dilay 70kana waa la dilay maxaan mas'alada tan u soo qaadanaya labadan mas'alo ee rajiic iyo mauna waxaan soo qaadanaya hal shay inaan ogaano oo caqiidada islaamiga ku saabsan waa mas'alada ah qaybka in ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala nebiguna intii loo waxyoodo quray inuu ogaa duu nabi maxamed qaybka ogiyay laba goor lama dileen raggiisa
دو غيب كوغي هاي محي لما الدلين ولذلك بقى إلهي القرآن سودة شيء قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا نبي محمد ودتك واحد كنت هذا ورا نقول الله فهيقة ومهنته واحتر إيا وحي الله تونا إلا ما شاء الله موياني إلهي وحدونا موياني ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير waxaad tidhaahdaabaa ilaahay leeyahay haddaan qaybka ogahay khayrku maan badsan lahaa shar oo dhanba waan u goyn lahaa de duu nebigu qaybka ogaya ma shar baa haleeli lahaa waa inuu u jaraa un de shar meeshuu ka soo socda waa inuu dhinaca kale ka maraa walidalik baa ilaahay wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wama masaniya suu qayb haddaan ogahay khayrkana waan badsan lahaa dhibina ima haleesheendhe baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yuuminuun waxaad ku tidhahdaa war aniga shaqadaydu waa inaan digo oo bushaareeyo dad ilaahay rumaynaya masaa'ilkan salawaatullaahi wasalaamu calayh bil buu nebigu habaartamayey saxaabadaa laga laayay daraaddeed hal bila ayuu salaad kasta qunuudayay isagoo habaaraya labadii qabiil muu habaartameyna uu iska celin lahaa marka horuu raggiisa ka ceshan lahaa hadduu og yahay maxay qaybka idan labadan dagaal waxaan u soo qaatay iyagana waxay dhaceen wakhtigii muslimiinta la weerarayay waxaan soo qaatay laba shay mid waa inaan dacwada islaamiga aan loo joojinin waa la isdilaya ama waa la dhimanaya waxa la rabaa waa in ilaahay dartii loo dhinto ilaahay dartii uu dhimashadu ma aha meel lagu dagaalamayo inaad ku dhimato waa inaad dhimato adigoo ilaahay kitaabkiisa dadka gaadhsiinaya sida awgeed buu saxaabigii waranka la geliyay lahaa fuztu warabbi alkacba buu yidhi waxba isaguma dagaalamin waraaqdii nebiguu siday markii waranka la geliyay buu yidhi fuztu warabbi alkacba waa guulaystay ilaaha kacbada abuuray baan ku dhaartay ama rabbiga kacbada le baan ku dhaartay waa guulaystay buu leeyahy in loo dhinto oo gaadhsiinteeda khatar kasta loo gala bay tilmaamaysaa ta labaadna waxa ay tilmaamaysaa caqiidada saxiixii inay tahay nebi maxamed wuxuu ogaa uun wixii ilaahay u waxyooday qur-aan loogu sheegay wixii loo soo waxyooday ee qur-aan iyo xadiidii loo waxyooday buu ogaa amaa qaybka kale cidima oga qaybka cidima oga walidalik baa ilaahay subxaana wa tacaala daris nadariyana waa la siiyey oo ah qul laa yaclamu alghayba ila allah waa daris nadariya mid practicalana waa layna tusoo ah iyadoo raggiisii marna 10 la dilayo marna 70 la dilayo oo aanu midnaba waxba ka ogeyn bal qoladii 10ka ahayd hore markii la qabqabanaya la dilayay ayay ilaahay bariyeen subxaana wa tacaala waxay ilaahay ka bariyeen allahumma balligh anna nabiyana bay yiraahdeen ilaahay waxaad warkayga gaadhsiisaa nabigi inaanu kula kulannay oo aad raalli naga noqotay ilaahu warkayga nabi maxamed xadiisu saxiixu muslim buu ku yaala markaasaa ilaahay nabiga u waxyoodoo loo sheegay 10kaa nin hore in la laayay markaasaa loo sheegay cadal iyo qoladan kale nin qura ka baxsaday waxa ka baxsaday oo qura saxaabi isagu markaasi maqnaa dabeetana dhuuntay oo ka cararay